kulanti wacan saaxiibayaal ku soo dhawaada wararka subax ee tinta wararka qodobada xiisaha badan ee faaqidaada wararkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda kenya oo wadda qorsho halis ku ah al-shabaab hoggaanka ahlu sunna iyo wasiir sabri oo ku heshiiya hal arrin maxay tahay halkaas arrin halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa kenya oo iska fogeysa go-aanka abi axmed ee xiisadda ka abuuray igad ninka bedelay abuubakar albakhdaadi iyo dalka uu ka soo jeedo oo la ogaaday halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa fatahaadda beledweyne musiibo rabbaani ah mise musiibo gacan ku samaysa maxay tahay halkan ayaad kaga bogan doontaan weerarkii ugu dambeeyey weerarka jabhadda ku qaaday saldhigga boorama ayaanu halkan daawadeel idinka soo xusin doonaa wakiilka sare ee kenya u fadhiya dalka britain ayaa sheegay in dowladdiisu ay waddo qorsho al-shabaab loogu joojinayo lacagaha yeesho si loo yareeyo awoodda kooxdan iyo weerarada ay fuliso dalalka kenya iyo soomaaliya wakiilkan ayaa sheegay in kenya ay raadinayso taageero caalami ah si al-shabaab looga hor istaago dhaqaalaha ay ka hesho sida dadban wuxuuna tilmaamay in saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka looga baahan yahay inay qaataan doorkooda waxaa kale uu sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka looga baahan yahay in lala socdo sida ay ula dagaalamaan lacagaha ay hesho al-shabaab isagoona intaasi ku daray in siyaabaha ay al-shabaab dhaqaalaha ku hesho ay qayb ka tahay cashuur ay ka qaadaan ganacsiyada ka jira gudaha soomaaliya ugu dambeyn wakiilka kenya u fadhiya uk ayaa ku baaqay in si wada jira laysaga kaashuro dagaalka al-shabaab oo uu sheegay inay khatar ku tahay guud ahaan gobolka kenya ayaa horey qaramada midoobay ugu dalbatay in al-shabaab lagu daro liiska kooxaha loogu yeero argagixisada walow taasi ay ku guuldaraysatay waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka lahayd dano gaar ah maadaama xiisad xooggan oo salka ku haysa muranka badda ay kala dhexayso dowladda federaalka ee soomaaliya al-shabaab oo ka dagaalanta gudaha soomaaliya ayaa sannadihii ugu dambeeyey xoojisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka kenya oo ciidamo ka tirsan howlgalka amisom ay ka joogaan gobollada jubbooyinka ee koonfurta soomaaliya faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan u dhexeeya hoggaanka ahlu sunna waljamaaca iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabriye kaasoo xalay ka dhacay gudaha magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug kulanka oo ka dhacay xarunta inji ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi si xal looga gaaro kadibna loo sii gudageli lahaa wejiga labaad ee dhismaha galmudug oo loodhan yahay sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunna ee dhowaan gudaha u soo galay dhuusamareeb looga saari lahaa magaalada looguna celi lahaa xeryihii ay ka soo baxeen kadib shaqaaqadii lagu rasaasiyey madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xuseen warar hoose oon helnay ayaa sheegaya in wasiir sabri iyo hoggaanka sare ee ahlu sunna ay isku raaceen in ciidamadaasi dib loogu celiyo saldhigyadoodii ammaankana lagu wareejiyo ciidamada nabadsugidda ugu dambeyn labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan khilaafka ka dhashay guddiga farsamada maamul udhisidda galmudug iyo sidii loo soo afjari lahaa balse ma jiro weli xal rasmi ah oo laga gaaray arrintaasi ahlu sunna oo ka hortimid guddigii dowladda ayaa mid kale ugu dhawaaqday dhuusamareeb kaasoo ay sixiyeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug taasoo xaaladda ugu sii dartay lamana oga sida ay wax noqon doonaan dowladda kenya ayaa iska fogeysay inay wax kaalin ah ku lahayd go-aanka ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed oo xogayaha guud ee ururka igad ugu magacaabay wasiirkii hore arrimaha dibadda dalkiisa go-aankan ayaa ka caraysiyey dalalka soomaaliya iyo jabuuti oo doonaya inay helaan xilkan maadaama etoobiya heyso guddoomiyenimada ururka oo ah abi axmed halka kenya uu ka soo jeedo xogayaha guud ee xilka ka degay maxbuub macalin diblomaasiyiin ayaa laga soo xigtay in tallaabadan ay ka heshiyeen kenya iyo etoobiya si ay isku weydaarsanaan labada xil ee ugu sarreeya ururka iyadoo la filayo in xilka guddoomiye ee abi axmed uu la wareego uhuru kenyatta si kastaba diblomaasi kenyan ah ayaa u sheegay wargeyska daily nation in kenya aysan waxba ka ogeyn go-aanka lagu magacaabay warkan gebiyeehu islamarkaana uu yahay mid si shaqsi ah uu u qaatay abi axmed waxaan rumaysanahay in magacaabista xogayaha guud ee wanaagsanayd in lagu sugo ilaa shir madaxeed ururka oo laga wada tasho ayuu yidhi diblomaasiga kenyaanka waxa uu sheegay in go-aanka ay dalalka ee ururka u arki karaan mid muujinaya in etoobiya aysan doonayn in cid kale ay wax ku yeelato hoggaanka ururka taasna aysan sax ahayn etoobiya oo xilka guddoomiyenimo ee ururka haysay tan iyo sannadkii 2010kii halka kenya haysay xilka xogayaha guud tan iyo sannadii 2008dii soomaaliya weligeed ma aysan qaban mid ka mid ah labada xil ee sare ee ururka waxaana madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu dadaal u galay in la siiyo xilka xogayaha guud balse waxaa muuqatay in abi axmed uu ka takarfalay awooddiisa hoggaamineed dowladda soomaaliya weli si rasmi ah uguma hadlan arrintan hase yeeshee waxay waddaa dadaallo ay qayb ka tahay jabuuti oo xiriirka ururka looga dhigayo kuwa wareega oo dhammaan dalalka xubnaha ah
ay u siman yihiin. Kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay geerida hoggaamiyihii kooxda Daacish Abu Bakar al-Baghdadi, ayaa waxay su'aalo badan dul hooganayaan cidda la wareegi doonta hoggaaminta kooxdaasi. Waxaa soo ifbaxaya warbixino sheegay in Abu Bakar al-Baghdadi uusan ahayn muddooyinkii u dambeeyey hoggaamiyaha dhabta ah ee sida tooska u waday howlgalladii ururka Daacish, balse uu arrimahaasi ku wareejiyey una xil saaray guddi gaar ah. Sidoo kale waxaa soo taraya su'aasha yaa Baghdadi dabadii ururka u dooran doona hoggaamiye, iyadoona ay soo shaacbaxayso cidda bedeli doonta uguna caansan ee magaciisa loo adeegsado marka la dhaho yaa bedeli doona Baghdadi. Ciraaq Turkmaan Cabdullaahi Qardash, loona yaqaano Xaaji Cabdullaahi Al-Afri, ayaa ninka lagu wado inuu noqdo hoggaamiyaha cusub ee Daacish, wuxuuna dhalasho ahaan ka soo jeedaa deegaanada Mosul ee waqooyiga Ciraaq. Qardash ayaa hore waxa uu Abu Bakar Baghdadi ugu magacaabay daryeelka xaaladaha muslimiinta, sida ay bishii August baahisay wakaaladda wararka ee ururkaasi. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan gobolka oo dalbaday in la qariyo magaciisa iyo waddanka uu ka soo jeedo ayaa wargeyska Newsweek u sheegay in Qardash uu geli doono booskii Baghdadi. Sarkaalkaasi ayaa waxa kale oo uu ka dhawaajiyeen Baghdadi uu ahaa hoggaamiye sharafeed aan shaqo ku lahayn howlgallada uu fuliyo ururku, wuxuuna yiri Baghdadi wuxuu samayn jiray oo kaliya doorasho ha ama maya, balse shaqo kamu lahayn qorshahan. Faahfaahino dheeraya ayaa ka soo baxaya weerar saaka lagu qaaday saldhigga dhexe magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Weerarkaasi ayaa waxaa mas-uuliyiisa sheegtay hoggaamiyaha jabhada weerarka soo qaaday ee Sultan Wabar, isagoona xaqiijiyay in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamo isaga ka amar qaata. Sultan Abubakar Wabar ayaa sheegay in ujeedka uu ka dambeeyay weerarkaasi ay ku qaadeen saldhigga dhexe ee Boorame oo ah in ay xukuumadda Soomaaliland tusaan in dib u soo rogaal celisay jabhadii uu hoggaamin jiray isla markaana ay awood leedahay. Sultan Wabar ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in weerarkaasi ay wax khasaare weyn ah uu ka soo gaaran ciidamadiisa, iyagoona nabad qaba ay ku soo laabteen fariisintooda ay markii hore ka baxeen. Wabar ayaa sheegay in jabhadiisu ay sii wadi doonto dagaalka isla markaana ay awoodda ciidankiisu tahay mid iska caabin karta ciidamada gobolka Awdal ee xukuumadda BP. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland sareeye Guute Faarax Maxamed Mire oo isaguna goordhoweyd oo maanta ah la hadlay warbaahinta ayaa weerarkaasi ku sheegay mid ay fuliyeen dabley hubaysan. Taliyaha ayaa waxa uu ku sheegay qasabadeel ay weerar ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorame, isagoona xusay in ciidamada ay iska caabin kala hortageen rasaasay ku soo fureen. Waxaa kale uu taliye u sheegay in ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi ay weerar lagu qaaday ay yariideen qoladii weerarka ku soo qaaday ilaa ay ka gudbeen xuduudka Itoobiya. Waa sida uu sheegay, xaaladda guud ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa hadda ah mid degan kadib markii ay saaka martuun noqotay dhowr saacadood oo dhawaaqa rasaasta iyo xaalad.